badan waxay isweydiinayaan maayirku halkuu kaga maqnaa xafladda bal maayir moogay isagu halkuu kaga maqan yahay xafladdi maanta qabso boqolkiiba lixdan deegaanka aanu ka soo jeedin maayirku ayaa wax qabad ku badan yahay kuna badnaa saddexdii sannadood iyo barkii aanu joognay wadooyinka ugu badanna halkaasaa laga dhisay injineer baan ahay anaa og gunta yaa haddii xisaabtan doonayaan anaaba u diyaara oo tusaaya inta wadee loo dhisay meelaha laga dhisay iyo sida loo wada mucaaradnimadii ayaa ku cusub qoladan marka waxaan leeyahay iska yara sugo in yar wax kasta way hagaagan boqolkiibtonku waxa weeyaan waa wado aada u weyn kana weyn somalilan oo dhan 19 milyan weeye waxay la mid tahay bybaska yaa haddii ilaahay yidhaahdo marka uu ciro qabsado waddanka oo ah hadda waxaanu filaynaa taa bybaska iyo 200 iyo ka badan baynaanu dhisi doonaa hargeysa hargeysana lama kala laha waxaan leeyahay hargeysa annagu sidoon ku soo kornay caruurnimadkii hargeysa mid qura ahayd teedii baanay ku soo noqonaysaa haddii ilaahay yidhaahdo odayaal hadda waxa dhinacayga ku sugan xiliba cabdirasaaq wiwaa oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda hargeysa xiliba waa ku soo dhoweynayaa caleen masaarkii madaxweyne cabdiraxmaan cira ayaa maanta qabsoomay sidee buu kula muuqdaa aan si qurux badan ba ayuu dhacday caleen masaarkii waxaana leeyahay reer somalilan oo dhan cabdiraxmaan maanta isagaa madaxweynaa muuse biixina si fiican buu yeelay waxaynu ka shaqaynaaba waa walaalayntii ummadda reer somalilan iyo sidii dadka iyo dalkaba loo horumarin lahaa ee dhaqaalaha dib loo kobcin lahaa ee meel kasta oo dhibaato ka jirtaba dhibaatada looga xallin lahaa waxaanan aaminsanahay cabdiraxmaan ciro maanta madaxweyne cabdiraxmaan ciro inuu noqonayo kii ummadda walaalaynayay ee soo dhoweynaya cid kastaba xafladdiina si qurux badan bay u dhacday waxaana maamulayay xukuumaddii hore ee joogtay madaxtooyada ayaa maamulaysay iyadaana mahaddaa leh si fiicanna hadda wuu uga soo baxay madaxweynihii hore ee muuse biixa cabdi oo runtii shaqo badan qabtay laba doorasho istasaaran qabtay oo aanay hore u dhicin taasina taariikhday u gelaysaa aad iyo aadna waa ood mahadsantihin ugu dambeyntii xilibaan xafladdii baad hadda ka soo baxday dad badan waxay isweydiinayaan maayirku halkuu kaga maqnaa xafladda bal maayir mooga isagu halkuu kaga maqan yahay xafladdii maanta qabsoontay detaa isagaad weydiin doontaa anigu xildhibaan golaha deegaanka baan ahay yaa qofka bini aadmigaana brotocolka haddaanu qayb ka ahayn yaa wixii meesha ka dhacay dee waxa maamulaysay dowladdii hore xukuumaddii hore maamulaysay marka xukuumaddii hore iyo meyrka weydiiya ugu dambeyntii xildhibaan buuq baa jira golihiina deegaanka iyo dad sawaxan baxaya bal maxaa arrimaha kaaga baxay maayarkii iyo golihiina deegaankaba la isweydiinayo laleeyay kaalaya nala xisaabtama horta mid ogaada dadkani xisaabtay doonayaan dee inay xildhibaanadooda u yeedhaan oo ay la xisaabtamaan bay ahayd kadibna xildhibaanada u yeedhaan fulinta ma aha meyarka qura waxa weeyaan meyar ku-xigeenku iyo xoghayaha iyo meyarkuba waa qayb ka mid a fulinta magaalada oo iyaga in lala xisaabtamo ay tahay xisaabtan tan ay sheegayaanna golaha deegaanka ayaa la xisaabtamaya oo horkeenaya waxay ay u baahan yihiin ummaddani laakiin mucaaradnimadii ayaa ku cusub qoladan marka waxaan leeyahay iska yara sugo in yar wax kasta way hagaagan diidkana maxaa kaaga baxay cashuurdiidka yaa ma aha nin baa waxqabadka deegaanka maayarka ayaa ku badan yahay deegaankayga wax waxqabada kama socdo taa maxaa ka leeday boqolkiiba lixdan deegaanka aanu ka soo jeedin maayarku ayaa waxqabad ku badan yahay kuna badnaa saddexdii sannadood iyo barkii aanu joognay wadooyinka ugu badanna halkaasaa laga dhisay injineer baan ahay anaa og gunta yaa haddii xisaabtan doonayaan anaaba u diyaara oo tusaaya inta wadee loo dhisay meelaha laga dhisay iyo sida loo wadaba boqolkiibtonku waxa weeyaan waa wado aada u weyn kana weyn somalilan oo dhan 19 milyan weeye waxay la mid tahay bybaska yaa haddii ilaahay yidhaahdo marka uu ciro qabsado waddanka oo ah hadda waxaanu filaynaa taa bybaska iyo 200 iyo ka badan baynaanu dhisi doonaa hargeysa hargeysana lama kala laha waxaan leeyahay hargeysa annagu sidoon ku soo kornay caruurnimadkii